Assalamu alaikum kulan wanaagsan daawadayaal meel kasto aad joogtaan halkan naga daawanaysaan waa Fagaare Production hadii aad nagu cusub tahay fadlan subscribe sar oo saaxiib la noqo Fagaare Production waxaan muuqaalkan diirada ku saari doonaa qisada Silvia Romano oo ah gabadhii maalmihii la soo dhaafay qabsatay baraha bulshada ee aaladaha kale ee internetka waxaan si gaar ah diirada ugu saari doonaa muuqaalkan sida loo afduubtay Silvia Romano ama Aisha Romano siideenteeda iyo waxyaabaha ay kala kulantay ragii afduubtay iyo sidoo kale diinta Islaamka oo ay qaadatay waxyaabaha ay kala kulantay hadii aan ka hormarno qaabka loo afduubtay Silvia Romano ama Aisha Romano 18 bilood ayay u afduubneed ururka Al-Shabaab taasi oo ka dhigan in ay haysteen 1 sano iyo 6 bilood Silvia Romano waxa ay u shaqeynaysay hay'ad samafal oo lagu magacaabo Afrika Milele 20 November 2018 iyadoo ku sugnay tuulo faqri ah oo lagu magacaabo Jakama oo dhacda dhanka gobolka xeebta ee dalka Kenya Silvia Romano markii la siidaayay kadib wargeys ka soo baxay dalka Talyaaniga waxay u sheegtay qaabkii loo afduubtay Silvia Romano waxa ay wargeys ka soo baxay dalka Talyaaniga u sheegtay in ay afduubteen koox gaaraysa 10 sidoo kale waxa ay sheegtay in ku dhawaad 7 maalmood ay ku jireen wadada isla markaana la keenay 7 maalmood kadib dalka Soomaaliya Silvia Romano ama Aisha Romano waxa ay sheegtay muddadii ay heesteen ururka Al-Shabaab in aysan gaarsiinin wax dhibaato ah hadaba waxay su'aal ka dhalan kartaa qaabkee ayaa loo siidaayay Aisha Romano siidaysmada gabadhan waxa ka soo baxay warar iskhilaafsan dawladda Turkiga waxay sheegtay in iyagu ay gacan ka geysteen siidaysmada gabadhan isla markaana xiriiro ay la sameeyeen ururka Al-Shabaab ay sahashay in la siidaayo halka Talyaaniga ay sheegeen in warka ka soo baxay Turkiga uusan waxba ka jirin isla markaana uusan ku lug lahayn siidaysmada Silvia Romano ama Aisha Romano hadaba xaqiiqda dhabta ah ee jirta maxay tahay wargeyska Curia della Sera ee ka soo baxay dalka Talyaaniga ayaa qoray in Silvia Romano oo ahayd gabadhii ay heesteen ururka Al-Shabaab lagu siidaayay madax furasho kadib wada xaajo socday 6 bilood wargeyska ayaa Silvia ka soo xigtay inay rumaysan tahay in wada hadalada lagu siidaayay ay bilowdeen bishii November ee sanadkii 2019 markaasi oo ay ahayd sanad guuridii koowaad ee afduubkeeda ka soo wareegtay Silvia Romano waxay si cad u sheegtay in markaasi laga duway muuqaal cadeynaya in ay nooshahay isla markaana ay bad qabto waxa la igu qasbay inaan duwo muuqaal aan ku sheegayo magaciiga iyo taariikhda iyo in aan xaqiijiyo in aan bad qabo ayay tiri Silvia waxay sidoo kale inta ku dartay inay duubtay 3 muuqaal oo kala duwan ka hor inta aan la siidaynin Silvia Romano waxa ay sheegtay muddadii ay heesteen kooxdii afduubatay in ay ka codsatay maalin maalmaha kamida in ay u keenaan kitaabka Qur'aanka waxa ayna isku dayday in ay akhriso Qur'aanka iyadoona kadib jecleysatay in ay soo islaamto wargeyska ayaa qoray in horantii sanadkan lagu gudagalay wajiga ugu dambeeyay ee wada xaajoodyada isla markaana dadkii isku xirayay Talyaaniga iyo ururka Al-Shabaab lacagtooda la siiyay lana diyaariyay lacagta madax furashada ururka Al-Shabaab oo gabadhan ka afduubtay dalka Kenya waxa ay dalbadeen lacag aad u far badan oo ay ka dalbadeen dalka Talyaaniga inta aan la siideen Silvia Romano wixii ku heshiyeen ururka Al-Shabaab iyo Talyaaniga in aan la carabaabin ama la sheegin lacagta ay siiyeen ururka Al-Shabaab lacagta madax furashada ee laga bixiyay Silvia Romano ama lagu kala wareegay waxay u dhaxeysaa 2 ilaa 4 milyan oo euro oo cash ah sida ay qoreen wargeysyo kala duwan oo ka soo baxay dalka Talyaaniga bartamihii Abriil Sirdoonka Talyaaniga ayaa helay muuqaalkii la duubay 17 January kaasi oo ay ku tiri waxaan ahay Silvia Romano waa 17 January oo ay ula jeedo xilliga laga afduubtay dalka Kenya oo muddo sanad laga joogay isla waqtigaasi koox ka socotay Sirdoonka Talyaaniga ayaa soo gaaray Muqdisho si ay Silvia ugala soo wareegaan gacanta ururka Al-Shabaab waxaana kadib maalmihii xigay la gudagalay in la isku raacay xilliga iyo goobta balanta ee lagu kala wareegayo habeenkaasi waxaa jiray in hoobiyaal lagu tuuray xerada xalane sidoo kalena ay deeyeen roobab xoogan taasi oo howlgalka kala wareegista halis gelisay balse si kastaba lagu sii dhaqaaqay kooxdii Talyaaniga ayaa tagtay goobta balanta oo aan ilaa hadda la sheegin waxaana yimid afduubayaashii oo baday Silvia Romano waxa la tijaabiyay caafimaadkeeda maskax iyo mid jir ahaan kadibna markii kooxda la siiyay lacagtooda ayaa halkaas lagu kala wareegay Silvia Romano oo dhowr saac kadib Silvia ayada oo nabad qabta ayay soo gaartay safaaradda Talyaaniga ee Muqdisho maalin kadibna magaalada Rome ee dalka Talyaaniga ayaa loo duuliyay hadaba
muddo 18 bilood oo u dhiganta hal sano iyo 6 bilood oo ururka Al-Shabaab ay heesteen gabadhan lagu magacaabo Silvio Romano maxay kala kulantay. Silvio Romano waxa afkeeda laga hayaa in wax dhibaato iyo jirdil aysan u geysan kooxdii afduubatay. Waxay sheegtay in xitaa jirkeeda aan la taaban. Waxay sheegtay in markii la afduubtay oo ahayd 17kii January la dejiyay qol u gaar ah iyada isla markaana aysan cidi la degnayn. Sidoo kale waxay sheegtay Silvio Romano in maalin kasta ay u iman jireen kooxo afduuban kuwaasi oo ay sheegtay in ay kormeer ugu iman jireen. Sidoo kale Silvio Romano waxay qaadatay diinta Islaamka taasi oo su'aalo badan laga keeni karo. Silvio Romano ayaa sheegtay in ay diinta Islaamka qaadatay intii ay gacanta ugu jirtay ururka Al-Shabaab. Waxayna sheegtay in aan lagu qasbin in ay qaadato diinta Islaamka balse ay jecleysatay in ay iyada islaamto. Silvio Romano marka ay Roma ka degtay waxa soo dhaweeyay oo laabta geliyay waalidkeeda iyo walaasheeda. Waxaana salaamay Ra'iisul Wasaaraha dalka Talyaaniga iyo Wasiirka Arrimaha Dibadda xilli ay qabtay dharku xijaaban. Silvio Romano waxa ay u sheegtay ehelkeeda iyo dadkii ku soo dhaweeyay caasimadda Talyaaniga ee Rome in ay soo islaamtay isla markaana ay muslim tahay. Markii ay gaartay magaaladii ay ka soo jeeday ee Milan waxay sheegtay in kooxdii afduubatay ay si wanaagsan ula dhaqmeen isla markaana ay xushmad u muujiyeen. Silvio Romano ayaa markaasi u sheegtay waalidkeeda in diinta Islaamka ay qaadatay isla markaana magaceedu cusub u yahay Aisha. Silvio Romano ama Aisha Romano waa 25 jir. Waxay axaddii ka degtay Talyaaniga iyadoo xiran xijaab cagaaran oo u eg habeenay Soomaali ah. Waxaana lagu soo waramay in ay dacwad ogeyaashii ku sugan magaalada Rome u sheegtay inay diinta Islaamka qaadatay intii lagu guda jiray muddadii 18 bilood ahayd ee afduubka loo heystay, xilligaasi oo la aaminsan yahay in ay gacanta ku hayeen koox ka tirsan ururka Al-Shabaab. Sideenteeda oo iyada iyo qoyskeeda farxad weyn u ahayd ayaa lagu hareeyay muran la xiriira fikirka ay qaadatay in ay xirneed, iyadoona dadka waddankeeda u dhashay ay siyaabo kala duwan uga falceliyeen diinta ay qaadatay Silvio Romano oo magaceedu had yahay Aisha Romano. Haddaba Muslim Naciib ayaa ka jira dalka Talyaaniga. Talyaaniga oo ah waddan inta badan dadkiisu ay haystaan diinta Masiixiga ayaa waxaa horay cunsuriyad ugala kulmay dad diima leh oo ku dhaqma oo ay ku jiraan kuwa soo galootinimo ku tagay. Halkaasi booliska ayaa loo yeeray kadib markii la sheegay in galaas dhalo lagu tuuray guri ay iyada iyo qoyskeeda ka degan yihiin magaalada Milan ee dalka Talyaaniga. Waxayna sheegtay in Muslim Naciib uu ka jiro dalka Talyaaniga. Hadalada Naciibka loogu muujinayo gabadhan ayaa ku baahay baraha bulshada waxaana inta badan diiradda lagu saarayay go'aanka ay qaadatay ee diinta Islaamka iyo sidoo kale go'aanka ay markii horeba si mutadawacnimo ay ugu shaqeynaysay meel ka tirsan Kenya oo miyi ah xilliga la afduubanayay sanadkii 2018. Aisha Romano guriga ay ka degan tahay magaalada Milan ee dalka Talyaaniga waxaa gabi ahaanba la wareegay ciidamo boolis ah oo dalka Talyaaniga u dhashay kuwaasi oo ka ilaalinaya gabadhan diinta Islaamka qaadatay dadka u diidan in ay diinta Islaamka qaadato ee loo yaqaano garabka midig ee dalka Talyaaniga ka jira. Haddaba ururka Al-Shabaab mar ay ka hadleen sideesmada gabadhan iyo lacagta madax furashada ay ka qaateen Talyaaniga ayaa waxa ay yiraahdeen. Afayeenka ururka Al-Shabaab oo wareysi siiyay wargeys ka soo baxa Talyaaniga ayaa waxa uu uga hadlay lacagtii madax furashada ee ay ku qaateen sideynta Silvio Romano iyo sida ay ku islaamtay. Cali Dheere wuxuu sheegay in lacagtaasi loo adeegsan doono in lagu maalgeliyo jihaadka. Lacagta waxaa loo adeegsan doonaa in qayb ahaan lagu soo iibiyo hub taasi oo aan u baahannahay si aan u fulino jihaadka, ayuu yiri afayeenka ururka Al-Shabaab ee Cali Dheere. Inta kale ee lacagta ka soo harta waxaa lagu maamuli doonaa dalka, waxaana lagu bixin doonaa iskuulada, waxaa lagu iibin doonaa cunooyin iyo daawooyin la siinayo dadkeena, waxaana lagu tababari doonaa booliska ilaaliya kala dambeynta iyo dhaqan gelinta shareecada Qur'aanka. Afayeenka ururka Al-Shabaab ayaa shaaca ka qaaday in 12 qof ay ka qayb qaateen afduubka Silvio Romano balse aysan hoggaamiyasha Al-Shabaab agaasin afduubka. Waxa uu yiri inta aan ogahay Silvio Romano waxay dooratay diinta Islaamka sababtoo ah waxay fahantay qiimaha diinteena ay leedahay kadib markii ay akhrisay Qur'aanka Kariimka. Haddaba maxaa ka cusub xaaladda Silvio Romano iminka? Silvio Romano oo ah gabadha Talyaaniga u dhalatay ee afduubka loogu heystay Soomaaliya waxay ka hadashay xaaladdeeda kadib markii dhawaan muslimnimadeeda loogu hanjabay. Sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee dowladda Talyaaniga ee ANSA, waxay sheegtay in dhibaatadii ugu xumeyd ay soo martay isla markaana aysan ka shalaan doonin go'aankeeda ee ah dhanka diinta Islaamka.
xaaladii xumeyd waan ka soo baxay haddana waan raaxaysan kara markasta waxaan raacaa meesha uu qalbigayga ii wado taasina waligay kama weecan doono ayay tiri Silvia Romano waxaan idin ka codsaday in aanay caroon markii aad i difaaciiseen ayay tiri Silvia Romano ma sugi karin inta aan ka digayo diyaaradda sababtoo ah waxaan aad ugu xiisay dadka muhiimka u ah nolosheyda waxaan doonayay in aan marxabeeyo oo aan u sheego kalgacaylka aan u hayo iyadoo aan la eegaynin dharka islaamka ee aan xiranahay romano waxay ahayd samafale ka holgali jirtay xarun lagu daryeelo caruurta agoonta oo ku taala koonfur bari ee kenya oo ah halka laga afduubtay haddaba aan dib u milicsano sawirada silvia romano inta aysan soo islaamin ka hor sawirada aad u jeedaan ee idin muuqda waa silvia romano waana 18 bilood ka hor inta aan la afduuban Silvia Romano ma ahayn gabadh xijaaban ma ahayn gabadh asturan ma ahayn gabadh diinta islaamka heysatay balse iminka waa ay ka duwan tahay intaas oo dhan bal aan eegno markan sawirkan kale ee Silvia Romano waa markan iyadoo xijaaban oo aad u qurux badan isla markaana u eeg gabadh Soomaali oo muslimada Silvia Romano waxay sheegtay in isbeddel weyn uu ku yimid dhanka nolosheeda